magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa saaka iirkii waa bari ka bilowday dhowr dhinac oo ka mid ah magaaladaasi dagaal halkaasoo in muddaaba isku hor fadhiyeen ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland oo dowlka ku yimid deegaankan iyo kuwa SSC oo u dagaalamaya deegaankooda dhowr juho oo dhanka bariga iyo galbeedkaba kaga toosanaya maanta ama saaka xilli hore oo iirkii waa bari waxa ka bilowday dagaalka iyadoo la sheegay in ciidamada Somaliland ay soo weerareen fariisimihii ciidamada SSC ay ku lahaayeen deegaamadaasi magaalada Laascaanood iyadoo inteeda badan waa ay degan tahay oo hadda waxaa laga fogaayay khatartii ciidanka Somaliland ay magaalada ku hayeen iyo hubiyaasha ay ku garaaceen walow wali hubka culusi uu soo gaarayo qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la sheegayaa in weli dagaalkii sidaa haddaa ka maqlaysaan mikrofoonka in weli uu dhacayo ama rasaastii ay dhacayso oo aagaga qayb ka mid a ee lagu dagaalamayo jamaal waxa uu ka mid yahay dadka shacabka ee SSC ee u dagaalamaya deegaankooda jamaalow soo dhawow bal saaka dagaal baa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool areada bari dhalo aad baad u mahadsantahay walaal waa sidaad sheegtay dagaal culus ayaa mataqaanaa saaka qarxay muddo dheer maalmo dhowr iyo toban maalmood oo deganaansho xoogaa ayaa uu jiray laakiin saaka saad maqlaysaan dagaal culus baa socdaa waxaana soo weeraray ciidamada Somaliland ee muddo badan ba weerar ku ahaa dadka deegaanka marka dadka deegaanka iyo ciidamadooduna way isdifaacayaan haddeerna sidii hore si qurux badan bay isu difaacayaan insha allahna dadka deegaanka way guulaysan doonaan waxaan leenahay dadka shacabka ah maatada ah siiba dumarka inayna ku dhowaan meelaha furimaha mataqaanaa ay ka socdaan xabaduu iyo aagga bari oo wiftida soo gaadhayso maxamed sidoo kale waxaa jirta inay duqeynayaan magaalada ay ka baqayaan inay ciidanka hor fadhiya iska difaacaan taa bedelkeeda ay madaafiic waaweyn iyo hoobyayaal nala soo dhacayaan sida hadda aad maqlataan oo kale hadda hoobyahaas way nala soo dhacayaan iyo madaaficidaas marka waa qaab iska yara fulinima ah ciidan baa hor fadhiya oo iska difaacaya ma eegayaane waxay bedelkeedii ka argoosanayaan oo duqeynayaan magaalada inay waxyeelayaan marka waxaad moodaa Somaliland inaysan barrinba inay ciidan iska celisay inay magaalada soo gasho dumiso baabi'iso maaqaan waxay ka faa'iidayaan laakiin waxaa muuqata isku filaansho xagga ciidamada SSC ah oo markii horeeto ayaamihii horeeto dagaalku ku socday waxaa jirtay in ciidamada SSC habqan badan inuu jiray laakiin hadda isku duubni iyo ciidamadii fadhiisiyo iyo kaydad iyo ciidamo aada u diyaarsan inay hadda muuqdaan ha waa xaqiiq waaye dilada ugu weynaan saaka haysano sababtoo ah diyaargarow xoogaa ayaan ka faa'iidaysanay iyada khibrad ay dadka deegaanku markasta helayeen waxaa weeye waxaanu helaynay mataqaanaa mar maalin kasta waxbaa noo soo hagaagaya marba waxba hadday tahay isku xidhka hadday tahay mataqaanaa diyaar garowga waxaan sidoo kale dee xusid mudan in dadka walaalaheena iyaguna deegaanka nala leh ee nala dhashay sida sanaag bari iyo nugaal iyo mudugba ay noo soo gurmadeen oo mataqaanaa hubiyo ciidan iyo mataqaanaa iyo taageero weyn taasina wax badan bay ka bedeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saddexdii bilood ama afartii bilood ee ugu dambeeyeyba waxaa ka socday dagaalkaas dadka deegaanku ay ku difaacanayaan magaaladooda ciidamada SSC waxa ay muddo afar bilooda ay ku jireen inay difaacdaan magaalada Laascaanood oo Somaliland iyadoo laga dhaariyay inay magaalada gudaheeda soo gasho iyadoo saakana la filayo in inta ugu dambeysa iyo goobihii ay kaga sugnaayeen aagga magaalada la iska raaciyo